بسم الله الرحمن الرحيم داوديال كلنا وعن ونالسن ميل والبدا نقدا ونيسان وعن سوق قال نهادي داون جرتين برامجكي مرتية ما دو تطبات كيف هالمركة داوتان تلفيشن كما حبنا نستار تي في داوديال وحن سوق قال نهادي انكوة دا نسن جرني برامجكون زدح سؤالو دين قادنا لكي بوشد ايدين دحكينو عن دين سوي دين انكوة دا راحي سن جرني ايدين كي يغنقوبا وان هو بعد داوديال انو كيف فردي كسي كعينة فردي كسو نقن تونو كي كلنا دا وبون كي يسوا قادن تونو محان كولي صلور كسي لولي جري واتي داوديال انساسو داون داو شابون walaa lagu horeynta barnaamijkaada magacaaga ku bilaabaya walaa anoo jibraawe baa la yiraahaa jibraawe ah kana magacaysa sidii ah ma hayo ha ka sareeyaa yaa erbay ka sareeyaa erba ka sareeyaa ah okay waxa aad sheegtaa waa ka dhigi xalaashi yaa waa ka dhigi xalaashi waa kayga kaaga ha kadan abin ma noo xalaal baa yaa kadan abin ma noo xalaal baa ma ma yaa oo xalaashi ana bi xalaaliye ايه وكاس ما انت امر وقال يعني مسلم كاين واحد كل مكان اسو عدو انه حلال ياه سؤال كان كويدين يا واحد شكتا سورة القرآن كي كلما تحرف كسين والله تاقرن معي ادو نوات انت ادو والا لغو هرين تبرا مشكا ادو مقا عاقا قبلا ويا والا لغو مقا عيوه سلام على السيد ودوه كلامنا لا والله من لمد لمد هكا هو السيد هكا هو السيد لغو سؤال كلام كويديني سؤال بكويديني يا وكديك حلاشي يا وكديك حلاشي ديك حلاشة ديك حلاشة وحوي ما بيرك ها حاجة يا ما يديك حيوان بيرك ديك حلاشة ميت كسر هذا وديك دو ديك حيوان كوي ما بيرك حيوان ها ما بيرك بكا يا ما بيرك هذا كمان ما بيرك هذا يعني حارق حلايا هذا ما تصدق يا أيوة كعجي ورئيسي يا ولا الوان دوي ما كعجي وسكر يا عبد الحسين يا سكر يا عبد الحسين وين سكر يا كلامنا صور كلامنا ماذا حكى سريم حكى وصي جديد يا عيركم كلامي وصي بكرة جديد يا عيركا ها waxa salba ku dhaxda shaqta tirada wadamada ku yaala qaarada afrika tirada wadamada ku yaala qaarada afrika imsa muslimiin ah qaarada afrika tii kala palo khabarwa inta muslimka ma diba tiri tisaan soo naxsinni ma soo tiri kuuli waxa salba ku diinay kala hadii shaqta waxa dhig xalaashi dhig xalaashi ma dadka inay ahaay dadka wax xalaal mise wax kale dadku xalaal cunaan diiga in aban hata wallahi waxa weeye ma faraadeg kaloon kuna diig malee si ay xatoone ma garanaysaa sha ya de waxa diiga xalaalka ibaan ka maba jireba hadan ma soo taa ayada ku soo dhawaa lagu horeynta barnaamijka adiga magacaaga ugu bilaabaya mandhawe walaalo magacaygu waa ustaxiraad aan xash ha haga sareem haga usay kulli runtii wax badan baa iga sareeya haga sareem ka wixii horta ka sareeyay oo firbadeen migrantsa ee markoo resort ee ilaahay baa naga sareeyay dhamaanteenba marka ku xigta wax daruurti baa naga sareysa markoo ku xigta in xayawaankii duulay naga sareeya deeyo diyaaradii oo xilso ka kicin jiray kala wax nambaka sareeyaa waxa soo dhaxay in waxa naga wasayay waa dhul iyo kabeehnu kaliyata okay salba ku diina walaal waxa hadii sheegtaa suurta quraanka ku dhamaata xarafka siin xarafka siin siin wallahi tama shee karoon ku samayn kan quraanka oo iga yar masaxnay ma hayaba mayolay sidaad ma kaga baxo imka maba warba kama hayaba dad ma soo salaalo ayaad ma soo dhaw baan kula yaadeer barnaamijka adiga magacaaga ku bilaabaya Mahdi Ismaaciil Muuse Mahdi Ismaaciil Muuse Mahdi oo kale wanaagsan salaam alaykum madax ka saray maxaa ka wasay irka ilaahay iyo dhulka ilaahay ka saray ka wasay dhulka ilaahay iyo irka ilaahay
اوكي سؤال بان كويدين اي حد شكتها تيرادة ودامة دكوية على قارة دا افريكا انتهي لغو مسلمين اقرب ماي ديك حلاشي حويا ديك حولا صدق ولا على جوهرين تبرع مشكاة دي كم مجا عاجي قبل أبيا والله مجا عاجي وحيد عرفة دي السين فارة قلب لهم إذا ولا مشي برا مشكاة طيب الناس إذا سلك وانا كقوم هذا حكا سريع حكا وسريع دول بايجا هوسي غير بايجا سرع أكيد سلبك ويديني يا وحدش كتصورة القرآن كا يكون لما تحرف السين يا سين ملا سؤال كلام كويديني يا وكديك حلاشي وبير بير كم فيها نبيك حوالا هذي ملاين بلا بصوم كحوالا أي أدوس ما صنطا أي استكلا ما هي سامان أي هذا وجوهرين تبرأ مش كمرتي ما ذاك بحط رفيشن كمان حبنا نستارتي في عضم مجا عاجي ورسيني يا مجا عاجي وتشمع بره النور وانا كسره برنامج قلب في عن ربع كسر ربع نقصي موتا يا واسيت هاي ردي اوكي سالبا كويديني يا انا تقرن دوسيت برتشيني يا وحد شكت ترى ده وضمه ده كوي على قارة افريكا يا مسلمين تاع يا مسلمين تاع والله ديتا موان وقت يوم اسين هي الله اعلم حاضر طبعا اوكي سالكل كويديني يا واكديك حلاشي ديك حلاشي واك قال كده ها سودي لنا يا دي واب واتش فدين غادي كرنا لك لسك دليو كسودو غو هرينتي برا مشكا ادي ما قاغي كو بلاويا ولا ما قاغي ونور الدين ها قلب لميدا حقا سري حقا وسيا اركنا وي غسري دلك وي غوسيا اوكي سالب كو دينا ولا لا واحد شيكتا سوره القران كي كو دمات حرف كسين سين سين سوره القران كي سين كو دواتا وحوي سورة القرآن كنا سيركو سين كده معطى وصاد ملا سؤال كله كويتين يا وأكيد ديك حلاش وحوي ديك حلاشة وبير كيف دري رادة ماي وك حيو وك هذا بس هذا ماي هذا بس وهرين تبرع مشكاة دي كم بقى عاجي قبل لا بيا قبل ونقص سنة كلها يا وانكلوا برع مش ما عينه قبل خطر حسين هكذا سر ما كذا سكت عير يدل بيجا سر عير يدل أنا عيرنا كسر دوني كسر سؤال كتير مشكلة ها ما يو حد شكتها وأكيد ديك حلاشي ديك حلاشي ما لعوني العب العب عن كريم سا لعوني وبركة ها حوله ها أدمت ما تصدق. كسرت ولا مشكا دي كم مجا عاجي قبل لاويا. عدنا برا لا والله يعني قربوا ناكسن. عدنا عبد النور. ها كده هنا طيب لا رور. وين حكا سرير حكا وسيا. يا. حكا سرير حكا وسيا. تدور هسرير سرير أركا وسيا مو ها أركا سرير دور وسيا. سألبك يديني يا نحن يرانا واتساهينا تقرن توتي برشيني يا يي إن شاء الله تعالى وحدي شكتا تيرا دا وضمة دا كوية لقارة أفريكا انت مسلمين تا الدون كان قرن يا أفريكا قرن معي هاي محمد لقو قادني يا أفريكا أصيك افتن إن شاء الله صوبة يا الله أذيك مقا عليك تو دولا وقو هرين تبرا مشكا ديك ومقا عاقي قبلا بيا قلبنا أكسرنا كلا يا وكو دو يا هذي أهدون وكو دو هاي مقا عاقي قوة خضر حسين اسمان خضر حسين waxay ka sareeyay waxay ka soo xiray dhulbay ka soo xiray ha waaw waaw waxa salbu ku diinaya waxaad sheegtaa tirada wadamada ku yaala qaarada afrika intee muslimiina waa muslimiina ila waxa la qiyaas wax ay noqon sanaa labiis gashan ha may labiis gashan labiis gashan labiis gashan ay
magacaygu waa ibraahim jokar tvgana waa salaam iyo adna ku salaam suurada qur-aanka ku dhamaad xarafka siin wasaafaat fiican u malayn idaa silsilata waxaan u malaynayaa idaa waqaca inay tahay ya waan u malaynayaa su-aasha baad ii bedel su-aasha su-aal kalen weydiinayaa waa ka dhiiga xalaashay beerka weye dadka beerka weye beerka dadka ya lama cuni karo dhiiga xalaasha abaad tiri miya su-aashu dadkay wareerinaysaa dhiiga xalaasha ah taa ma garanayaan malaynayasoo dhowgu hore inta barnaamijka adiga magacaaga u bilaabaya waan ku dhawaalaa magacaygu waa xaaj macamishii barnaamijkaati aad baan kugu mahadcelinayaa mar kalena soo dhow baan kuleeyahay waan soo dhowalaa dhiiga xalaashiya dhiiga xalaashi waa qofka ku dhinta isagoo ku jira jihaadka diinta way waxaad sheegtaa suuradda qur-aanka ku dhamaad xarafka siin waa suuradde waa qulcdu birbinaas waa suuraddaasa siin ku dhamaata aad baan idin salaamaya adiga tvga caalamiga star t v ba magacaygu cabdiraxmaan cali cilmi aad baan kaga qaaday de haddii si caama ay noqoto yacni de muxuu ahaye alraxmaan carshiista waa weeyaano ilaahay waa iga sarreeya de haddii taa laga yimaadana de cirka muuqda wuu iga sarreeya iyo diyaaradanba intubaha laakiinse haddii xaggaa loo jeeday de ilahay un baa naga sarreeya waaye waa ka dhiiga xalaashii yacni marka ma labada dhiiga la cuni karo mise marka qofka biniaadanka marka la sheegay dhiigooda la cuni karo wala waxaan filay inay tahay beerka iyo beer yarada ayaan filayaa wala aqaanaa aad baad maadsanta walaalo ku soo dhawalaa ugu hore intii barnaamijka adigoo magacaaga igu bilaabaya waan ku dhawaay magacaagu waa cabdiqani cilmi galab lamid a ya waxay iga hooseeya dhul cirib baan iga sarreen su-aal baan ku weydiinayaa waxaad sheegtaa tirada wadamada ku yaala qaaradda afrika intee muslimiin ah qaaradda afrika horta marka hore waa 4 dal marka hore afar iyo kontonkaa dal waxaa muslim ah 7 wadan ayaa muslim ah maxaa tiri su-aashigu celi walaan kugu celiya su-aasha waxaad sheegtaa tirada wadamada ku yaala qaaradda afrika intee muslimiin ah qaaradda afrika marka hore 4 dal weeye marka 7 dal mooyaane inta kale muslimiin kusoo dhawa walaa lagu horay inta barnaamijka adigoo magacaaga ugu horeysiinaya magacaaga waxaa la yidhaha cabdiraxmaan dhowrtid maxamed bulshadana si naxariis leh iyo dhabtoodhe si naxariis leh dhabtoodhe wayahay inankaa si naxariis leh u dhaha maan leena anaguna daawadayaasha ku daawanaya kusoo dhawa mar kale walaala kuleeyahay barnaamijka adigoo maxaan kusoo dhawa kuleeyay marka kusoo dhawa kuleeyay marka labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad macaamiisha barnaamijkana waa tahay su-aal baa ku weydiinayaa waa ka dhiiga xalaashiside dhiiga xalaashi waa kee la cunaa dhiiga xalaasha la culaa neef xoolaada ya dhiiga xalaashaa la cuno dhiigtaan cabaya ya dane buri baa dhiiga cabay anaa xalaala marka yasidaas wya dhiiga xalaala kaaga cabi karna marka ya ma yushba
dhig xalaashay lacabam yaa dhig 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 ma lacab ma lacuna dhig de lama cunay wala wa lacabay yaa hada dhig la cunu ma garanay anu dhig xalaasho la cunu ma jiro ma jiro la aad dad maadsan tahay adam dowlad intii adoo magacaaga igu bilaabaya waan ku dhahay walaal magacaaga waa Cabdisaax Ibraahim Cabdisaax oo maxaa ka sameeyay arbeega sareeyaa iyo darro salba ku idin hadii shaqta suurada quraanka ku dhamaato xaraf kasiin waa suuriday session idi bedeli fadlan session idi bedeli oo salka lagu idinaya waa ka dhig xalaashay session wallahi hadii aan isku dayo wax noqonaya beerka ya waxa beerka noqonaya dadu beer waa beer waa ka beer moogtay beerku noqonaya marka session session malaniya beer markaa abu de beerka geela kusoo dhaw walaal lagu horay intii barnaamijkaadu magacaaga ku bilaabay gal wanaagsan oo kulayaan oo ku dhawe walaal magacaygu waa Sheikh Abdi Axmed Dooka aniga iyo walaal Dooka ha way waxa hadii shaqta walaal beerka waa ka dhig xalaashay yaa dhig xalaashay de wallahi waa Sheikh Noor Sheikh Noor isoo dhig xalaashay dadan isku dayo xubiye marka qof xanuunsanaysa de adigu shubayso Dooka oka su'aal kale ku idin hadii shaqta quraanka ku dhamaato xarafka siin siin walaahi dhowr shuruudood baa ku dhamaada een ay kamid tahay deegaan yaa mudisir Dooka ha aad bad ma tahay walaal mudan ma tusu ku soo dhow walaal lagu horay intii barnaamijkaadu magacaaga ku bilaabaya magacaygu waa Ayaan Xaashi walaal yaan kala wanaagsan galab lamid walaal sariga ayaan walaal waxa iga sareeya cirki iyo cadceedii miy cadceedii ma sareysa cirki iga sareeya jirka ka sareeya way waxa hadii shaqta walaal waa keedhi ka xalaashi waa keedhi ka xalaasha walaal waa xoolaha ha si xoolaha iga waxa walaal digo ka xalaasha ha abma soo kala ku soo dhow walaal ugu horay intii barnaamijkaadu magacaaga ku bilaabaya magacaygu marka hore waa Cabdi Xakiin sidoo kale ma sha Allah irka weeyahay waxa hadii sheegtaa waa ka dhiga xalaashay dhiga xalaashay waa beerka ya beerka iyo beer yarada waslaadku wasla beerasho waa beerka xoolaha weey waa dhig fadhiya sidiisaba marka ana neef ku dhiman waa dhig wareega laakiin sa marka u dhinto uu fadhiistaa waa dhig fadhiya beerka sidiisaba beerka dhiga gilbisa ha xalayn baan soo cuntay sidoo kale kaba soo qad laakiin se waxaan ku ogahay xaqiiqdu inay tahay dhiga xalaashay inuu yahay beerka waayo ahadiis badan ayaa ka hadasha oo su'aalo fara badan ayaa la iska weydiiyaa laakiin se hubaashi dhiga xalaashay waa beerka ha waayo hadii sheegtaa su'aal kale ku weydiinayay tirada wadamada ku yaala qaarada Afrika muslimiinta gaar ahaan tiradaasi waan ku xumahay walaashaydi waayo ah maadaama su'aashii horaan kaaga jawaabay mid labaad inaad laakiin saan ma ku weydiin kartaa ku soo dhawo walaal ugu horay inta adiga magacaaga ku bilaabaya barnaamijkuna barnaamijkii murti imaad waan ku dhawahay walaal aad iyo aad magacaygu waa Maxamed Yasiin Samatar ah ku dhawaa magac dheer abuu Akram Yare waxa naga sareeyay ilaahay baa naga sareeyay way wala salba ku idin hadii sheegtaa waa ka dhiga xalaashay dhiga xalaasha waa beerka iyo bariirada sanan ugu maleeynaa waa beerka xoolaha iyo dad waa beerka beer weyn adigu beer uu kaleeyay beer ma hayka dadka ku jiray dadka deeha ila xalaal ma haysan waxa hadii sheegtaa suurada quraanka ay ku dhamaato xarafka siin walaahi tawle ga qorroon adduna santaa aad ga mudan waa taa wadayaal hadaan inta kaga nimaadna barnaamijkii dabcan oo saddexdii su'aalo todobaadkan ka bogotay na rajaynayo in ka haysa badnaayeen todobaadadii hore daawadayaal sad ku soo wada daawaneysaan hadaan soo laabana qaybta labaad ee barnaamijka dabcan oo ahayd inaan idin ka jawaabo saddexdii su'aalo oo jawaabooga saxda ah in siiyo hadaan idin soo qabto su'aasha ugu horeysa daawadayaal waxay ahayd jeeg tirada wadamada ku yaala qaarada Afrika intee ayaa muslimiin ah dabcan qof kartii ma jiraan saad wada daawaneysaan waa 72 wadan su'aasha labaad tan in soo qabto daawadayaal la sheegay sheeg suurada quraanka ku dhamaata in xarafka siin
طبعاً إن بدن بقرته أوضة يريد أير تدك يوين أحط عجر معي إن صورة وحي هي طبعاً صورة الناس إن صورة إن وحي إن سؤال شيء نصد حاد طبعاً وحي هي شيء ليك حلاشة ليك حلاشة طبعاً سيدت بدن الشيءين وبر كي بير يرضى هذا إن تكك سؤال بدن طبعاً ده وضيع صدحي سؤال وضيع جواب بس هذا وحصل إن يجيب يجيب دي برنامج كا anoon challenge taa wadayaan soo gabagabeeyno oo inta ay ka badan baal ku si wada nasano tabaan tan waqtiga inuu samaxayno waxa barnaamijkayga taa wadayaan waxaan inta ku soo gabagabeeyna barnaamijki tabaan barnaamijka waxa ay gala qayb qaadso qayb lixaadna ka qaadsay engineer samaal oo tabaan barnaamijkayno qurxiya kamarada qurxa badan daawaneysan waxmad qani barnaamijku waxa ay soo saartaa alaab aan ugu feysa inta todobaadkan todobaadka xii ku kulmi doono waxaan idiga tagaa sida ay nabad galiyo.